السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرائد كارتيس أيا وحا وربحين عجيبة كقري الرين كل عضي لبادو مرا وكاتر سن ميريتاريك إسرائيل و اسبوع عن صواندق يصور أي كوجيز جيسين داد كاريقزة يقود أهان مسلمين تا صور كاي صواندق اندو مركاني وحا وموجيني يقو مساجد فديا كنا جيس جيسي هادالكا إن قزا او كدعى دنب دقال هادا سمحا دومركا كدعى واربحين يابل او جرائد كاس قري دومركي مساجد كو جيس جيسي يداد كلا يقزا ايانو برامشك اسكولا ايجي دورنا سيدو كلا واحد برامشك كو مقلي دونتا ويرركي اي شاقين حوتين تا إن اي كو قادين لبا مركب او مري بدا عاس يو سيدو كلا ان بدا عربات بدا لو يقانو waa mid ka mid ah maraakiibta ugu weyn Mareykanka ee qaada diyaaradaha dagaalka oo ay bartilmaameedsadeen wuxuu sa Mareykanka arinta kaga jawaabay iyadana barnaamijka ayaan isku la eegi doonaa wali waxa iyana socota duqeyntii banayd ee Hizbullah ay ku wadeen waqooyiga Qasa iyadoo markii la xalay ay boqolaal gantaal ku dhufteen qaybo ka mid ah waqooyiga إسرائيل دولكا أي هيسوتو هذا بدت أي أكون أنت أي للا أي قار كلا ويكون أوعمن وربحنا يعني ذكى قد يارني دوت أذك أي ولي وحاي كتاجن تاي إن أي دما تي حلي مرايكن كأو قبتي إن إسرائيل أي وربحين كسو عليسو قاضون كأي جلسة قزة جارهان عن يار ذكى جرتو سيدي وحو جرتها هلكا نحاي تاي تلابدا لليقا لليابي اي او قادي دونالد ترامب مركا لغاها اللي مغا عاويست هادا او وضو حبناها كمي نقونا اياه ما ملكيسا عصوب كسو دوادا كوسو مالي ميديا ولا لها قيمي قلهو سوحني موان اكسان ومالين اربعاء تاريخنا اي تاي كو ايو طبانكا بيشا جماد الاولى سند كون افر بقول افرتان اللي حجريادا danka kala ay ku beegan tahay miilaadiyada 13ka bisha 12aad sanadka 2024 aniga ku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka yaab kale ee uu qoray jaraa'idka Haaretz ee ka soo baxay Israa'il jaraa'idkan ayaa warbixintiisa waxa uu kaga sheekeynaya qaar ka mid ah dumarka ka shaqeeya ama ka tirsan military Israa'il ee dagaalada ka wada Qasa oo isbuucaan soo bandhigay sawir iyagoo fadhiya meel masajid ah ee burburay ee ku yaala Qasa muxuu ahaa ujeedka fariinta ay u soo dhigeen sawirka bartooda X ama Twitterka ayay sawirkan soo dhigeen waxa uu sawirkan jawaab u ahaa kadib markii lagu eedeeyay ama commentiyay qoraallo badan dad badan ay u qoreen waxa Qasa ka socda in ay tahay dambiyo dagaal ayaa waxa ay soo dhigeen iyo ku jeesjeesaya yaa wax naga qaadaya ama maxaan lagu sameyn karaa oo kale wax kale iska daaye masajidka ayaan sidaan ugu ciyaareyna waa dumar madax qaawan oo caariyaad ah oo guriga Ilaahay ku jeesjeesaya oo dhibaatada Qasa ka dhacday ku jeesjeesay marka sawirka laba fariin buu watay tan koowaad goobtu waa beytka Ilaahay oo la burburiyay oo Qasa ku yaala fariinta labaad waxa ay meesha uu masajidka ku yaala oo ah magaalada ee dhibaatada ay ka dhacday ee lagu soo duulay ee dadka ka badan 45,000 ee reer Qasa lagu dilay oo caalamka dood badan ay ka taagan tahay waxa Qasa ka dhacay in uu yahay dambiyo dagaal bal lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah dambiyadii dagaal ee ugu halisnaa caalamka soo mara dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad kadib caalamka ka dhacay si kastaba ha noqotee dumarkani marka ay sawirkan soo dhigeen oo ay uga jawaabayeen eedeyntii lagu eedeeyay waxa Qasa ka dhacay inuu dambiyo dagaal yahay ayay iyagana sawirkan soo post gareen ama ay soo saareen bartooda muddo kadib isbuuc meelaha baa ka soo wareegay jaraa'idka marka warbixin yaab loo ka qoray waxa uu leeyahay sawirada noocan oo kale iyo fariimada ay soo dhigayaan militariga Israa'il iyaga ayaa waxay caalamka tusayaan waxa dhacaya inuu yahay dambi dagaal sidoo kale waxa ay muujinayaan xadgudubka iyo xishood la'aanta cidii u baraartays bay ka akhrisan kartaa marka warbixintan iyo fariimadan ay soo bateen war yaab lahaa marka baraha bulshada hadana qabsaday waxaa la leeyahay dumarkani waxa ay qayb ka noqdeen in yar kadib markii ay waxaan soo dhigeen koox ka tirsan military Israa'il oo dagaal baa inay ku qabsaday waqooyiga Qasa oo la sheegay qaar ka mid ah in ay ku dhinteen ee dagaalkaas waxa yaab leh marka
هذا كور سانو كله وح اسنا صوت لجاي برتيسا تيك توكا متكم من المرتري إسرائيل قارهان قارض أفريقيا سوديادو قارهان إثيوبيا إسوعو كوجز جيس يا أما كوعيارة يا كودن زغرين يو جرو كويا لقزة أو بربوري ذات كي لهنا يكحن مدك ديب وح على شيء أسكريجاس إنه اسنا كوبيري دابين أي أوديجان قار كم إذا أسكرت إسرائيل حماس أو هالكاس أي كودنتان فرينتان مركز صوب بحر أياب كلوة مدركة من مساجد كي يكون جاسان يضد كي نبات هذا إيجارد إن إيجي مصيبة ذا يكون عري أي وحى لي وحى أي تاي فرين إن قف كأود كستول لي هاي إن وصل ضد كت نبن وصل مرنبا كوجاز جاسين أما وصل كوعيارين وحيدارين هنتي سامين له مرك فلك مساجد كإنا يجو دمرة أو مدح قاول أي كعياران بل جاب دجال وحيكون سيسا بالله عن شحمدا يهبل قال حمدا أي قار كم إذا أسكرت هسي أي كوك عيان وأيو شر شروع العالمية يدجال كشرعية كده كسبوا حقيب كا إن مالها ضد كأي مارتي تلمان توا إن الله ويرن سيد مساجد إجوبة عبادات كنا الله ويرن إسبتال هذا إن الله ويرن إشكول هذا إن الله آدين ضد كرايت كأن الله بيكسرين لكن واحد مدام على ليه دم ما شروع راسي إن لقطن طي قطب كاسي أب كلا بشر أي نوجود بينا إنت نوجود بين قطب هذا أنا كلا بلان أجنو نيكي دونالد ترامب هم دحوينه أمريكان ك وح أدر بابا بالله إن أصو صعد قولي هيسا وزيرنا أما حمناه أقول نقرية ما ملكي سعسو لكن ما عابست أقول يا أبك بنيت أي حالة يكون واقعي أو أربعين تنا أد أي واحد ليس وح أو حبين أم جعابي أمان راهدة أرماه دبل مزيدة حلوين أقول ما جعابي ولي بصفير ك مرايكن كإسرائيل وجوه دونا أما أم تلي دونا أم جعابي نين كم إذا xildhibaanka ugu caansanaa ee aan ilaahay governatoryashi ama duqmagaalayaashi ugu caansanaa ee soo mara Mareykanka ahaana siyaasi hore u noqday maartay musharax hore u noqday maartay nin wax badan laga yaqaan siyaasadda Mareykanka hadalheyn badanna hadalo badan uu ku hadlay keentay waa ninkii loo yaqaan Mike Huckabee waxa uu u magacaabay Donald Trump inuu noqdo safiirkiisa u fadhinaya halkaas Israel markii magacaabista uu ku dhawaaqay inuu Mike Huckabee u magacaabay safiirka Israel wuxuu raaciyay wuxuu yiri waxan magacaabay saaxiib Israel jacel Israel la jeceshahay aad ugu dhaw een qalbigiisa ay u furantahay dadka yuhuuda laakin waxa yaab leh markii dib loo raaciyay ninkaasi waa nin hadalla reer Falastiin aad ugu caroodeen ku hadlay tusaale hadalladiisu waxa ka mid ahaa marka bariis bulshada iyo sidoo wax u qori jiray hadalladu ku hadal jiray dib raac in uu yiri wax ma jiraan wax la dhaho Falastiin oo macnaheedu wuxuu aaminsan yahay dhulka sadla isku haysto iyo dadkaas oo dhanba inay ka tirsan Israa'il waxa la waaban dhinac ahaan waa ninka xaq jirsan wasiirada hadda maamulka Netanyahu ka tirsan qaar kood sida Smotrich iyo Bingever iyo ragas ayuu la meel yahay ayaa la leeyahay magacaabistan marka hadda Mike Huckabee uu magacaabay Donald Trump waxay ku tusaysaa jehada Donald Trump uu maamulkiisa u socdo ee ah in rajo xal bariga dhexe inaysan hadda muuqanin oo arintu meel halis ay marayso waay balaan yara eeg dhanka Iran Iran shalay ilaa xalay war yaab leh ayaa ka soo baxay warbaahintan aad u qoreysay waxaa la leeyahay Iran waxay bilaabeen inay qodaan godad waaweyn oo dhulka hoostiisa oo waliba baawurra isku mari karaan qaar kood basasta isku dhumari karaan magaalo dhulka hoosteeda dhisayaan baalay magaalooyin xitaa magaalo lagu ma tilmaamin magaalooyin bay dhisanayaan baalayre waxayna Iran u diyaar garoobaysaa baa la leeyahay dagaal daba dheeraado oo halis badan leh oo suurtagal ah gobolka in uu ka qarro taas waxay muujinaysaa rajada in arrimaha bariga dhexe xal laga gaaro inay geed aad u fog sii fuulayso si kastaba ha noqotee Mareykanka ayaa isaga waxa uu horay waqti ugu qabtay in uu maartay ku keeno jawaab Israa'il inay soo celiso taas oo ah cunada laga jaray iyo kaalmadii gaaraysa qasa oo gabi ahaanba la joojiyay waxa sayab leh xalay ayay ahayd
xilligii Mareykanka uu qabtay in Israa'iil ay ku soo celiso Mareykanka markii horeba yaab leed moogta ninkii dacwada loo haystay hadii la dhaako war adiga la cadeyntana keen eedaysanii ayaa waxa la leeyahay marqaatiyasha adiga keenso adiga isu hiili adiga isu dood adigana is xukun Israa'iil shucuun qabteen saarta Gaza waxa la leeyahay nugu soo celi xaaladda bini'aadnimo Gaza waxa ka qabanaysa isla hadda xaalka ay tahay hay'adii qaramada midoobay iyo hay'adaha ka madax banaan ee dawladda ka madax banaan ee looma dirin hadda deadline ku waa la gaaray walina Israa'iil waxay leedahay wax kaalmo sax ah oo wqooyiga Gaza la gaarsinaya ma jirto waa arrin ku tusayso halista meesha ay marayso waa yahay intaynu gudbin qodobka ku aadan duqeyntii baqnayd xalay mar kale Xisbullah ay ka geysteen wqooyiga deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay iyo dhimashada dhaawaca waxa halkaas gaaray qodobadaasi kuwa kale iyo sidoo kale xootiinta weerarka ay ka geysteen ee labada maartay badda cas iyo badda carbeed iyo maraakiibti iyo Mareykanka wuxuu ka yiri markii horese ku soo dhawaada fursad ayaa lagu siinayaa ku barata barashada quraanka kariimka waxana lagu barayaa barashada quraanka kariimka akhrinta iyo qorista gaada luqada carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada cilmiga aasaasiyadka sharaacada islaamka waxa dugsiga wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta islaamka ee waalid adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horeeya iska diiwaan geliya dugsiga Nurul Islaam Quraan online casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka Telegram-ka iyo waliba WhatsApp-ka waxa sidoo kale dugsiga la siinaya ardayda soo dhameysa shahaadooyin caalami ah kuwaas oo lagu soo dirayo goob kasta oo dunida ay ka joogaan waxay faafayna haatan waxaad weydiinaysaan taleefannada shaashada kaaga muuqda balanteenu waa Nurul Islaam Quraan online Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxa lagu diyaariyaa 400 300 iyo 200 oo dhamaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada cibaadada gym-kii swimming pool-kii iyo waliba adeegyada kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sari Centre ay ka mid yihiin waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgali lahaa guriyo tayo fiican leh fursadaha wanaagsan ilaa waxaan ka baray mashruucaan si dhaqso ah waa rag aamin ah aan la fariistay aan saaragnay oo anigana aan qayb ka noqday laftigeyga hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda qodobka ugu horeeya waxaan isku leeyahay qaybta dambe xootiinta ayaa shalay waxa ay soo saareen gaar ahaan afayeenka madaxa militaryga xootiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay la weerareen oo ay duqeymo la heleen labada markab ee waaweyn ee Mareykanka markabka loo yaqaan Abraham Lincoln oo bariga dhexe ku sugnaa ayaa waxa ay leeyihiin waa inuu duqeynay in waana la helnay qaar kamida in maartay duqeymankeena hadalkaas hadalheen weyn bay dhalisay sidoo kale waxa ay isna duqeyn markab kale oo isna ku sugnaa halka go'een maartay badda badda carbeed waxa ay yiraahdeen labada markab ee kala ah ee badda cas iyo badda carbeed ku kala sugnaa waxa ay isku dayeen inay gudbaan waxa ayna wadeen markabkan Abraham Lincoln waa markabka ugu weyn ee maartay saanada military u qaado gaar ahaan diyaaradaha baan hubka military-ga ay isticmaalaan ayuu u qaadaa xutiinta markay hadalkaas ku dhawaaqeen Mareykanka jawaab kama soo bixin waqti ayay ku qaadatay inay jawaabaan ugu dambeyn wasaaradda gaashaandiga Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay sida warbaahinta ay qoreysa in xutiintu ay weerareen maraakiibtooda ku sugnaa ama marayay badda cas iyo sidoo kale badda carbeed hadalkii markaa waa la xaqiijiyay waxay noqotay run in ay xootiintu weerareen labada mar xootiinta markaa isbuucaan ayaga waxaa lagu qaaday weerar saf ballaaran oo Mareykanka Ingiriiska ay duqeynayeen saldhigyada xootiinta marka inay iyagana markooda jawaab bixiyaan baa waxaa leeyahay xootiintu waxay ku tusaysaa inay yihiin niman aan kala jecleyn Mareykan Israa'iil iyo koox kale cidii jagtaysa ayagana jugbaysanayaan marka waxay ku tusaysaa in xaaladu ay marayso inaan la kala adkaanayn laakiin
xootiintu ay awood weyn ku leeyeen dhanka ay badda taasna ay saameyn ku yeelatay dhaqaale ahaan dhanka ay Israa'il wana sababta Mareykanka iyo Ingiriiska ay ugu hiilinayeen ay rabeen awooda xootiintu inay daciifiyaan waxa saarinta cirka isku sii shararatay isbuucii hadda ah markii ay soo baxday warbixinta dhahaysay in xootiintu aysan ahayn jabhad caadi ah laakiin ayeen koox awood badan leh awood xoog badan oo la dhinshan karina dhisatay oo haysato marka laga hadlay dhanka militariga muddo badan halka Iran ay ku dhisaysay haddana xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Ruushka qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu isku la eegaynaa Hizbullah ayaa xalay mar kale waxa ay weerar aan kala go' lahayn ku qaaday waqooyiga Israa'il halkaas oo warbaahin Israa'il ay qorayso in laba nin lagu dilay lama dhihin marka labada qof ay dileen waa askar laakiin waxay leeyihiin laba nin ayaa lagu dilay labada nin ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay goobta loo yaqaan Nahariya habeenimadii arbacada ay soo galeysay talaadada ay sii baxaysay marka duqeymo isbuucan waxa ay sababeen sida in maartay riboodyada iyo warbixinada isbitaalada ka imanaya dad badan oo ku nool waqooyiga Israa'il in ay dhanka dhimarka u dhaawac badan ka gaaro oo maskaxiyan ay la bukoodeen baa la leeyahay xitaa dadka ay dilin sawaariikhda iyo duqeymada xuutiinta iyo Hizbullah waxa ay khatar ugu jiraan baa dhanka dhimarka sababtu maxay tahay marka warbixinada ka imanaya waxay leeyihiin waxaan joogsi lahayn kala go'aan lahayn dhawaaqa seeriga uu sameynayo nidaamka difaaca Israa'il habeen iyo maalin waxaa leh dadka iyagu hurdayo ayuu qeylada seeriga yaraya qofkii hurdaa sariirtiisu ka boodaya ilmihii godkoodii sala gali reerka la kala qaxo taas waxay sababtay in boqolaal kun ay ka qaxaan waqooyiga maartay Israa'il oo ay u qaxaan gudaha iyo maartay iyo gobollo ka baxsan laakiin arrinta yaabka la waxa ay tahay duqeynta xootiinta iyo Hizbullah iyo mararka qaar oo qasa ay ka imaanayso gantaalo ay soo tuurayaan Hamas ayaa waxay hadda u gudbayeen ama ay u gudbayeen isbuucyadan gudaha magaalada Tel Aviv halkaas oo la sheegay xitaa madaxda iyo saraakiisha Israa'il qaar badan in amnigoodii la adkeeyay sabab la xiriiro weerarada iyo duqeymada uga imaanay dhinka iyo kooxaha Hizbullah iyo xuutiyiinta si kastaba ha noqotee saaxiibada qiimiga leh waxa hadda istaagay gabi ahaanba aan dhaqaaqeedii uu yaraaday wadahadaladii la rabay in xal looga gaaro dagaalada ka socda bariga dhexe gaar ahaan Hizbullah iyo Israa'il iyo Israa'il iyo Hamas Hamas wali waxa ay ku adkaysanaysaa baa la leeyahay go'aankeedii ahaa haddii la rabay in wadahadal iyo xal laga gaaro dagaalka bariga dhexe gaar ahaan Qasa Israa'il waa in ay ogolaataa in gabi ahaan ciidankeeda kala baxayso Qasa markaas wixii ka dambeeyo wixii shuruud ah iyo heshiisa iyo in maxaabiista la soo daayo iyagana ay kuwa falastiiniinta hayaan ay soo daayaan waa laga wada hadli karaa laakiin Israa'il ayaa iyadu waxa ay raadinaysaa maamulka Netanyahu xabo joojin ku meel gaara iyo qaar ka mid ah dadka laga haysto oo la soo daayo qaybta ugu yaabka badnayd inta wadahadal la soo bandhigayay oo warbaahinta aad uga hadlayd waxa ahayd marka ay Masar soo bandhigtay in ay tiri ma aragtay bil ama 28 maalin oo xabo joojina iyo qaar ka mid ah askarta Israa'il la soo daayo dadka laga haysto Hamas arintaas wax lagu qoslay ku tilmaantay kamay joogabin may ogolaan marka la Israa'il waxay soo bandhigtay laba bilood way diiday marka la Hamas intii ba Israa'il intay qaadatay waxay ula tagtay Mareykan iyo xulafadeeda waxa ayna tiri dhowr jeer ayaan waxaan u bandhignay Hamas fursado ay dagaalka lagu joojin karo maxaabiistana lagu soo dayin karo laakiin way ku gacanseereen Hamas oo arintaa ka jawaabis waxa ay sheegtay in ay ogoshahay in nabad iyo xal la gaaro laakiin shuruud ah inaad ka baxdaan deegaanadeeda qaybta ugu yaabka badan waxa ay tahay markii ay gabi ahaanba sheegtay qadar in ay joojinayso wadahadaladii ay ka dhex waday Hamas iyo Israa'il maadaama labada dhinac waxa la inay gaaraan ay adag tahay si kastaba noqotay walaalaha qiimiga leh Netanyahu isaga marka si gooni ah ayuu baaq u dirayaa wuxuu leeyahay oo laba isbuuc kor uu soo bandhigay uu leeyahay Hamas mid kasta oo dadka dagaalama kamid ah waxaan siinaynaa lacag 5 milyan ah iyo meel uu ka baxo tii mar kale waa la diiday marka warbaahinada hadda waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu la imaan doonaa
waxa uu la imanay rajadina waxa hoos u dhigay sidaan barnaamij qayb soo hor ku sheegney markii uu u magacaabay safiirka Israa'iil ninka loo yaqaan Mark Huckabee oo gabi ahaanba hore u diiday inay jiraan wax la dhaho Falastiin barnaamijkii aad kala socoteen koow Somali media arrimadan inta aynu ku soo gabagabeynayna inta aynu kulmayna barnaamijka mid la mid ah walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabad gala assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh